وقت كوبات ما ننتي دور الشظا يصدع تما كبيش النوفمبر وحين وقع هذا أيام كوبان أو ما ننتي سنين تسوس صوتا وحنا من سنة هاي بيش عثمان قولا أما محمد عثمان عدكو ده يعدد ده مركز طبعا نقول حساب تكون نقول جرا وأنا بيلها أن كل حساب طبعا إنه أنا دكتورين أتين حسب بقى إسبت هذا دون كأي وضني سو سما بين هذا كو مركو إيه جي أرمي إسا وحان تصارك كومن روين أنا سوقاته حل دي بعنا دي هل كان لقى دورنا أي وقت جي دور شدي تجانك كل مية وحكش قي سدي أيضا أسو بعلاين أو إسكور كياني أو قص يقرأ على سجلي جوابي هي يتكوع دين سن تاسا كنتي تاسا كنتي إن أت كم غناتان ما أنت معها دور الشداس هي قلها دقيقة أنا جو حسب عن سياسة ده يد حسب جو عدا هاي وحركة صلاحية تاين يبلشد وس الناتو حقوق دودا هو عليك هلان حقوق دودا وحين دورنا هنا هنان إيه مامل إسبدل كردستان kaso u horseedi doona qaranka horumar waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan hawlaha iyo doorashada maalinta 13ka bisha November oo aad codkiisa siisay codkiina siisan hukoomadan hadda waqtigeedu dhamaaday oo ku jirta rafadkii u dambeeyay kaso ay rabtay inay isaga horkeento qabaailka mushkiladeeyaguna ay badan yihiin inaynu iska ilaalino sharkooda iyo dhibaatadooda waa waajib inaan wada saaran waxay abaabulayaan shirar ay dad aan la garan ay ku soo ururinayaan kaasoo ay rabaan inay ku magacaabaan qabaa'il xafladoogii hore halkan ugu muujiyay iyo taageeradoodii xisbiga kulmiyaha aad maqasheen ee guurguure ee baabuurta lagu guro caawa xaflad kale ayuu halkan agteenna ku hayaa oo aan la garanayn dadkaas iyagoo leh waa beeshii reer axmed waad ogtihiin beeshii reer axmed hoolkaasay buuxisay suldaankoodii baa fadhiyey oday dhaqameedkoodii oo dhan baa fadhiyey aqoonyahankii iyo siyaasiyiintoodii oo dhan ayaa fadhiyey waa ayaan daro in laga been sheego dareenka iyo shucuurta dadka laakiin xukuumad waqtigeedu dhamaanayo oo dad baabuur ku soo gurta miyay waxba inaga qaadayaan waxa weeyaan waa beentii ugu dambeysay ee uu kulmiya sheego habeenka caawa waana wax la ogyahay waxa ayaan daraa mas-uuliyiinta iyaga oo og dadkoogu halkay jiraan beenta raba inay run dadka uga dhigaan oo albaabka u taagan dad baabuur lagu soo qaado oo lagu soo gurayo dheelka waxa kaloo iyadna ayaan daraa askarta gudaha la soo geliya hudheelka ee la leeyahay ilaaliya iyadoo been laga sheegayo cag oo la rabo xataa hoteelkii ugu weynaa magaalada in la ceebeeyo oo dhexdiisa askar la dhigo waa ayaan daray inteedii leeg waxaan leeyahay suldaanka arrintaa ma geydid xaal ka qaado waxa weeyaan xukuumadda soo socota ee wadani kulliq oo ku ilow mushkilad kasta oo maanta dhacda waxa inoo ballana maalinta doorashada aynagu farteenna afsuun baynu ku argoosanaynaa waxa weeyaan mushkilad kastana waxaynu ku ilaabaynaa markaynu sanduuqa warqadda inagoo cadhaysan weliba sidaa ugu ridayna soo maa waxaan idiin rajaynayaa khayr barwaaqaan inoo rajaynayaa ilaahay idamkii waynuna guulaysan doonaa taasaynu isku ogaan doonaa waana salaamantiin